wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa haddii markaa insha allah xafladda iyo hawshaasi ay inaga dhammaato haddii alla ka dhigo inaan weliba si gaara u doonayay in madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada insha allah iyagana waxa weye ballan annaga khaas noo ah inaanu ka wada hadli doono haddii alla ka dhigo aan jeclaan lahayna kulanno ama kulan gaar noo ah annaga ayuu yidhi insha allah haddii alla ka dhigo wuxuu yidhi waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay inaan ahay berito 18 May shakhsiga kaliya ee kula dabaaldegi doona ciidanka jamhuuriyadda qaranka waxa weeye dhammaan ciidamada kala duwan ee halkaas soo mari doona marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo inaan ahay shakhsiga kaliya ee la dabaaldegi doona haddii alla ka dhigo sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qoysaskooda iyo waxa weeye iyo waxa caruurta ay dhalaan ciidamada qaranku waxa aan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteed waxaan insha allah rajeynayaa inaan noqoto farxadaasi farxad waarta insha allah waay wuxuu yidhi waan dhowahay aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina aad idin soo dhaweynaya waxaan ku faraxsanahay inaan berito haddii alla ka dhigo madaxweynaha iyo dhammaan waxa weeye mas-uuliyiinta jamhuuriyadda somalilan ay aniga waxa weeye igu marti qaadeen sanad guurada beri dhalan doonta 18 May haddii alla ka dhigo aanan ahay shakhsiga kaliya markaa soo mari doona haddii alla ka dhigo dhammaan waxa weeye shacabweynaha iyo ummadda reer somalilanna waxa weeye hambalyo iyo waxa weeye bogaadin baan u dirayay buri mar walba waxaan leeyahay farxaddiina ha waarto aad baan ugu faraxsanahay meel kasta aad joogtaan waxaan leeyahay jamhuuriyadda somaliland ha waarto waana ku faraxsanahay dhammaan cid kasta waxa weeye adduunka dacaladiisa joogta waxa weeye jamhuuriyadda somaliland dadyoga meel kasta ay ku dabaaldegayaan waxaan leeyahay waa idila dareensanahay aad baana waxa weeye ugu habaryanayaa meel kasta aad ku sugantay iyo meel kasta ku dabaaldegaysaan wuxuu yidhi waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay inaan ahay berito 18 May shakhsiga kaliya ee kula dabaaldegi doona ciidanka jamhuuriyadda qaranka waxa weeye dhammaan ciidamada kala duwan ee halkaas soo mari doona marka waxaan aada ugu faraxsanahay oo inaan ahay shakhsiga kaliya ee la dabaaldegi doona haddii alla ka dhigo sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan qoysaskooda iyo waxa weeye iyo waxa caruurta ay dhalaan ciidamada qaranku waxa aan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteed waxaan insha allah rajeynayaa inaan noqoto farxadaasi farxad waarta insha allah wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa haddii markaa insha allah xafladda iyo hawshaasi ay inaga dhammaato haddii alla ka dhigo inaan weliba si gaara u doonayay in madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada insha allah iyagana waxa weye ballan annaga khaas noo ah inaanu ka wada hadli doono haddii alla ka dhigo aan jeclaan lahayna kulanno ama kulan gaar noo ah annaga ayuu yidhi insha allah haddii alla ka dhigo